dawladda Mareykanka ayaa dalka Pakistan ka jiraysa dhamaan kaalmada dhanka amniga ee dalkaasi uu horo u siin jiray waxaana uu Pakistan dalka Mareykanka ku weeyay inay ku guuldareystay inay wax ka qabato kooxaha gixisada waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay inay xayiraadaasi sii jiri doonto ilaa inta xukuumadda Islaamabad ay talaabo ka qaadayso kooxaha Haqqani iyo Taliban-ka Afghanistan kal horo isbuucana ayaa madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu Pakistan ku weeyay inay khiyaamaynayso dalkiisa Mareykanka isla markaasina ay ka qaadanayso balaayiin dollar oo kaalmaha balse amaankeedu marba marka ka sii dambeeyo uu ka sii darayo muranka u dhexeeya dalalka Mareykanka iyo Pakistan oo muddo dheer xulafo ahaa ayaa hadda gaadhay meel xasaasiya waxaana hadda u muuqataa kuwa dhabarka isu jeedinaya xukuumadda dalka Pakistan ayaa eedeymaha uga imanaya madaxweynaha dalka Mareykanka ku tilmaamay mid aan la qaadan karin isla markaasina uu isaga indhatirayo 10-yadii sano ee dalka Pakistan ay nafteeda u hurtay dalka Mareykanka mowqifka Mareykanka uu ka qaatay dalka Pakistan ayaa waxaa soo dhaweeyay wadamada Hindiya iyo Afghanistan balse dalka Shiinaha oo 10 milyan oo dollar ku maalgashanaya dalkaasi Pakistan ayaa ku gacan sayray maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa durbaha kiyay kaalmo military oo dalka Pakistan uu siin lahaa oo ka badan 250 milyan oo dollar ka Mareykanka haween afayeen waa waaxda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka oo go'aankaasi saacisa ayaa sheegtay in dawladda Mareykanku ay tixgelisay dhibaatada ay geysanayaan kooxaha argagixisada ee Taliban-ka Afghanistan iyo shabakadda Haqqani kuwaasi oo ay sheegtay inay xasilooni darro ku abuurayaan gobolka isla markaasina ay bartilmaameedsanayaan ciidamada dawladda Mareykanka kooxda Haqqani ayaa koox mitida oo ka howlgasha gudaha dalka Afghanistan waxaana dawladda dalkaasi oo ay muddo sanada ka cabanaysay Pakistan ay ku eedeysay inay kooxdaasi u ogolaatay inay dalkeeda weerar ku soo qaado kooxdana ayaa xiriir leh kooxda Taliban-ka oo halis weyn ku ah dawladda Afghanistan labadani kooxood ayaa weerar ay ka fuliyeen dalka Afghanistan waxa ku dhintay ciidamo Mareykan ah waxaana saraakiil Mareykan ah in muddo ku doodayeen in dawladda Pakistan ay gabood siinayso kooxdani